جماهير قلبي عبد الله الله يقيس تو حاجه في غايه حبس اللي جرى من دير او مامل دوله بندن او اه محلت حنا ارجع جهز ادين سمايستي هيا هرب انه العقد انكم ما حبستي ان مالين كستو خبطه وحو جيستا من دير ادين كنا ما حبست تو سي دين ام باكويس ورد جيستا مالين شيغنا اس اس سي اما خاتم استيسيكو سمايستي ادين حبسي وهين وحن ادين شيغايا دتك ارقبتين ما حبستا دباتينا لكن حبس سمايستي وانا هيسي سي دين ما لنا ودرنا وانا دغلمي وانا دربي انه دلايو يسبل ادين شيغا يسبل ابتي ابتي بعدين ادين شيغا ابتي لدكم دايرين أبتي لدينك ما دايو لغايست جماهيري وحايدين شيغايا أبتي نمدان يبير لحوس نمدان جوجي وغاليال وحايدين شيغايا محابيستا وصمايستا حبسي سي ما ملكو نغنسين عدينا بهسن حبسي وما حابيست واسيدين وكويسين دي ما ملكو شيغنسين الدوين هو ذي ما نيايو يعود اللي أفتح حبس مليدي على العقل نكوشينه في الحبس مليهم معقول ما داد مهيسين وما حابيست وما يشد بحية ماشي حبسي ده صد بحية هدي باتينينا ما فهمت حبسي كوهاية بريس عدينا اوهن قاجوضة معنا مرهن قاجوضة حبيت لك مقلي يجيكم مره مره بغينا ديشن كان العقل كان عنا دول كينا دد كينا ما كاسا واحد ان جيس حبس من دار له تعرفتي العقل وعنا انت انا لمس حبس قال هو هيستا بركه وحبا حسيد دينينا محبيستا جماهيرتا وانا حبس وسمزتي هذيك المامور مهلسين مامور ان دهم ساريسين ولا لا يا جماهيري هذا مامور ربتي محبيس ما يست ابتي بقى وهي ابو وهي تعالي وكا ابتي بقى وهي كو اكو مسو داي حبس من دارو كو جيست العقل كو غاتا بركه مامور هذا دوني سين فرت حبسي دد كانا dibaateenina waxa xabsi u furta unta hadina oheyna taa duweena lagu qaaday adiga inta duweena lacag laga qaaday ma garatay maamul baatin soo ma taa u sheegay dadkan aga doonaya hadal aan maxabsi duweena tus waxa balay in sinaya fiis kooda sii markaas laakiin maamul waxa leh maxabsi ma qabanno waa sii deyn taa adiga kuwa ayaa marka oo masuul marka oo la iska dilayo la iska torjar galayna la dibaateen iyo lacag lagu qaadanayo oo bur abayad iyo kala guri meel iska haysto saa u yeelaysa saas maamul ku noqonaysa ka jabaayiray asii deynina maxabsi u dhanbo xabsi u sameeyst duweena tus waa adun adun kan najir adun xaqqa jeelmada aanba ila nation kii ali maana iyo maraykanki dadki bay fiirinayaan okay dadka intaasi waa in sabab kan qof lacagtoodu waa intaas iyo sariirtoodi kadib 2 milyan baalayna siinaya xogaa go'a bris wada siinaysa intii kala xabsigeen dadkii ee maamulkiina ku dhisan siin taas sida hadda ay soo biyaan mandare in ku soo biyaan dadkii lacag lagu qaataa marka hawsha joojiye wada asiidayna waxna xabsiga jiraan xabsi u sameeyay maamul matii intii qaatama jiraan soo maamul matii ya maamulku waxa lagu ogyahay in maamul xabsi leeyahay waxna xabsiga la siidayn karma jiraan هذا الكيكة قاتل جماهيري وانا جماهيرك وينا وذي يصدر هذا القاس وحما حبيس غير هذا يعني لسي ديني جماهير قلبي عبد الله الله يا دغيست waxaan idin sheegayaa xabsi la yiraahdo mandheero oo maamul goboleed bendeen ah oo gacad ah maxalad ahaan argagixiso idin sameystay ayaa rabay inuu lacag idin ku cunay maxabiistiina maalin kasta uu qabta wuxuu geystaa mandheero idinkuna maxabiista waa si deyn un baa ku yeesay war dhageysta waxaan idin sheegnaa SSC ama khatum istaysay ku sameeyay sidii xabsi lahayn waxaan idin sheegayaa dadka aad qabatiin maxabista dhibaateenina laakiin xabsi u sameysta waa inaa haysiin hasii deenina meelna ha u dirinina waa nin dagaalamayay waa nin darbi inuu dilaayo iyo sanbeen idin sheegan iyo san abti baadina idin sheegan abti leedu kuma daayo dhagaysta jamaahiiray waxa idin sheegaya abtinimadan iyo beer la xoosnimadan joojiye walaalayaal waxa idin sheegaya maxabista u sameysta xabsi see maamulku noqonaysiin hadiina baahsan xabsi وما حبست واسيدين انكو هيسين دي ما حمامل كشيغان يسين الدوين هو دي ما نيايو يحودون ليه هرت حبس مليدين على عقد انكو سينو دي حبس مليهين معقول ما داد ما هيسين وما حبست وما يصبو حيا ماشي حبسي دا صبو حيا هدي باتينينا ما فهمت حبسي كو هايا بريس الدين او هاينا قاجوض معنا مالها قاجوض وحبي ذين كما قليل
idinkuma mar walba United Nations ka lacag leedin kaga cuna dhulkiina dadkiina markaas waxa la idin geystay xabsi man dheer loo ba arurtiina lacag lagu cunaa antona lama siiyo xabsiga lagu haystaa marka waxba hasii deenina maxabiista jamaahirta waa ina xabsi u sameystiin hadii kala maamul ma helaysiin maamul indhaha masaareysiin walaalayaal jamaahirey hadda maamul rabtiin maxabiis samaysta abtiba aan u ahay abow u hayo adiga ka abtiga u ahayd ku aha kuma soo daayo xabsi man dheer uu ku geystay lacag buu kugu qaataa marka maamul hadda doonaysiin furta xabsi dadkana dhibaateynina laakiin xabsi u furto cunto hadiina u hayna de adduunaha lagu qaadaya adinka adduunaha lacag leeda kaga qaataa ma garateen maamul baatiin soomaa de u sheega dadkana gaa doonaya inay leedahay maxabiista adduunaha tus lacag baa la idin siinaya bariiskooda siiya markaas laakiin maamul waxa leedahay maxabiis baan qabanno waa sii dayna adiga kuwaaga yaa marka u muslimna marka oo layska dilaayo layska torjar garaynayo la dhibaateynayo lacag lagu qaadanayo oo burcad badeedki oo kala guri meel layskaga haysto see u yeelaysaa sees maamulku noqonaysaa marka jabaayirey waa sii daynina maxabiis oo dhanba xabsi u samaysta adduunaha tusa waa adduun adduunkan ma jiro adduun xaq ka jiro maba ahanba United Nationki iyo adiga imaanaya Maraykanki dadkii bay fiirinayaan okay dadka intaa haysiin waa imis laba kun qof kun qof oo lacagtoodu waa intaas iyo sariirtoodii kadib laba toban milyan baa laydin siinayaa xoogaagooda bariiskooda siinaysa inteeda kalaan xabsigeenni dadkiina maamulkiina ku dhisanaysiin taas sida hadda ayaga suubiyaan mandheer idin ku suubiyaan oo dadkiina lacag lagu qaataa marka hawsha joojiyo wada hasii deenina wax maxabiis la yiraahdo xabsi u samaysa maamul ma tiinti qaadama la yiraahdo maamul matiin maamulku waxaa lagu ogyahay inuu maxabsi leeyahay dii wax maxabis la yiraahdo la sii deyn kara ma jiro hadalkayga qaata jamaahiri waana jamaahiirkii weynaa oo idin soo diray hadalkaas wax maxabis la yiraahdo yaan la sii deynin.